Yeah. Ciidda eeg eeg aan kuu sheego nin ba halkan wuxuu yidhi runtaan isku sheegnaa wanaagsan soo maa ana runtaan sheegaya haddaba waxa weeyaan lacagtan maanta helaya waxa weeye budget support ayaa halkan ku jira 55 million runtu waxa weeye maanta haddaa isxisaan barnaamijanaya ya haddii kale de marka la ansixiyo uu mambixinka haddii kale ma process karay kale lacag halkani ku jirtaa ya يا ولد نا وحبا كردي هذانا وحبا كردين وكونفيوشن ويا سوما حريدي شيء يا مدن يا اللي يمرؤين خرج كنا برايورتيز كنا كوها بيسان برايورتيز كوها ريا أما أولويات كوها ريا أما مهمة كوها ريا يا وحوي يعني سالري قلب حيو يا عم تضع إن لبحيو شهر كا يا عم تضع إذا مضى استديو طبعا مليون ويا بيش استديو طبعا مليون bishii nasoo dhaaftay waxay nasoo galay 14 milyan ayada wax kale loo gelin wax kale iyadoo loo gelin Soomaalidu waxay tiraahdaa waxay indhaha ku arkaan ayalka uu gooyaan waxaan arkaynin ma gooyin kartid marka hadii dad qorayay hadii wax yar kale la sameeyay runtu waxay daarantahay waxa weyn waxayna soo galaya iyo waxaan u baahanahay in nation ku maamulo ismaalaha ayadoo markii hore ilaa 18 milyan gaadnay oo kabku ilaa 8 milyan yahay ayaa bishii dhaweyd 14 bay noqotay hoos bay u dhacday now haddana miisaaniyadda xoog bay ku cadbaa leeyahay macnaheedu waxa weeye mashaariic fara badan baa timi oo aan codsanayo guddoonku inay maalin iyo ogolaadaan inaan halkan keeno ya waxaan doonayaa in la iyo ogolaado maalin mashaariicdaas oo dhan inaan iska wareysano halkay marayaan halkay joogaan meeshii tagayaan components halkay activities halka laga qabanayo mashaariicdu halka may nation ko dhan weeyaan wadan ko dhan bay yihiin maarta waana mashaariic faro waana socon doonaan in badan baa socon doonta marka iyada oo mashaariicdu iyo investment ama dakhligii wadanka galay qasay badan ayo ay hadana kharashkii running cost-ki aynan hayn taas waa taawey arinta kale oranaysa waa mushaarka waa kordheen haddana waxba lama qorin waxaan kaga jawaabaynaa ciidamadeenna waxaa jira ciidamo fara badan oo cid kale wax siin jirtay ingiriiskaa siin jiray cid kale wax siin jirtay waxaad ka waraysaan haddaydan ka warhaynaan imika idii sheegayaa ciddii wax siin jiray ciidamada ka baxeen ma siinayna bu yidhahay haddaanay siinayna halka soo gelinno ayay noqotay ciidamo kale oo lasoo qori dhawaana waa jira ciidamadu intaa waa la habaynaya waa la hagaajinaya waxba kusoo kordhaya marka haddaad buugu hoos u eegto annexiska hadda ay ka wad arki kartaa halka wax kasoo kordhiyaan wax kale oo meel kale kasoo kordhiya cid kale wax lagu daray toona ma jirto hay-ada yaryar oo cusub oo la sameeyey oo tabatrol committee waxoogaa lagu daray mooyaane wax kale oo isbedel oo meesha la sameeyey iyo shaqaale meel la qoray iyo wax ma jiraan waa meelahaas unbay wax kasoo kordhay arrimaha lacagaha laynagu leeyahay baan doonayaa inaan aad u qeexo waxaa kaloo codsanayaa maalin maalmaha ka mid halkan imaado oo intaan informal discussion sameyno aan ka hadalo deymaha ayaa arrimooda is yihiin iyo cidda inagu lahay iyo goorta inagu yeeshay su-aalaha mar walba soo noqonaya cidda inagu yeelatay goorta inagu yeelatay halkay ku baxday maxaa dambeeyey jidkay ku baxday mee waxaasoo dhan iska wareysan halkan keeno oo halkaa saarno muxuu ahaynaan ayaan codsanaya iyadana now deyntu waxay u qaybsantaa waa wada deyn horta weyn marka qaar waqtigii gaaray aan bixin lahayn oo bixin karin arrears la yiraahdo ayaa jira iyo qaar aan weli arrears gaarin kuwaan arrearska gaarin hab arrears waxa weeye lacag aad bixin aad waqtigeedii dhaaftay inaad bixisay hayd waqtigeedii bay dhaaftay dabeetana qaraamaad barama ku saarmayo ya iyo mid aan weli waqtigeedii dhammaan ya oo dee qaar baa eg deymaha qaar baa 30 sano ya oo 30 sano waqti laga dhaafay grace period waxa la yidhaahdaa marka deymuhu saas u kala iyo kala qaybsan yihiin now deymaha de maalin baan halkan imanoo idin sharaxay waa arrin fara badan weeyaan deymaha waxaa leega 3 group bay nagu leh ya qoloyinka IFS-ka la yidhaahdo waa World Bank-ka African Development Bank iyo IMF-ka iyo qoloyinka Europeans-ka iyo West-ka West oo iyagana leh Paris Club
iyo qolo kale oo club kale leh oo arabta ka mid tahay decision boydka markaan gaadhayna ama qaraar qaadashada markaan gaadhayna arin dheer weeyaan maalin doonaya gudoomiyaha halkan imaado qolaba waxay deysay qolaba waxay deysay qolo 3 milyan inagu lahayd billion iyo 400 bay deysay qolo 9 inagu 100 inagu lahayd 800 bay deysay qoladii arabta weli waxba deynna hadda bisha September 1 ayaa malan leena waa soo dhiraan dhirayna meel baan isugu meenna iyaguna habka hebiga la yiraahay raaceen waxa aan qoladaasan raacin laakiin isku dhimaadno ayaa ay runtii yiraahdeen now wixii soo haray ayaa waxa la leeyahay ana lacag ku siinayeen iska bixi ilaa aad gaarayso 24 bilood soo socda waxaad bixinaysaa adigoo qarash meesha laga doonayo ma jiro waxa sidaa loo leeyahay wax weyn World Bank for example waa anaga leh saddexda institution IMF ka World Bank ka African Development Bank ka 9 million bay inagu 8 billion yaa sagashan bay 9 million bay inagu lahayd soma marka intii soo hadhay 10% waxay leeyihiin 24 bilood soo socda waad bixinaysaa laakiin ana lacagta idin siinayee bixiya sababtu waxay ka wax weyn qofku soomaalida marku qof xanuunsado xafaare waxa laga jira soo xafaare qofkii wax dhaqtar ku jiray oo ka soo baxay oo socon karay in socodka dib loo barabay tahay soo ma tan waa taas oo kale waxa la leeyahay weligi waxba idaan bixin bal habka wax loo bixin aan baraynaa bay leeyahay therefore ana lacagta ku siinaya waa wax wadanada oo dhan ka dhacay lacagtaana ku siinaya ka processkeeda galo bixiyo 24 maalmood marka joogto bilood marka joogtana way ka dhaafayna waa arin waxa weeyaan deen caafiska hebiga ku shaqalay weeyaan oo la isla wada yaqaan weeyaan by the time 24 bilood gaadho waad la qabsatay inaad wax iska bixiso processka central bank la qabsado qolada finance la qabsato cid waliba la qabsato processkaas ayaa marka taasina taas ayay runtii tahay now mashaariicda waan ka hadlay waan sharixi doonaa arinta deymaha iyo arimaha kale maalintii dhaweyd waan hadlay waanan idin sheegay July iyo August baan bixinaynaa baan nidhi yaa inagoo wax kale dhex gelin lacaga badan madiin dalka lagu leeyahay maana laakiin hadal baa aynu isku ogeyn bisha July oo bixinaynaa bisha Augustna waa bixinaynaa labadaasaynu isku ogeyn sanadkan labadiina CDB yiro kamaara noqon karan oo kare maayo waxaan isku ogeyn weeyaan taasina iyadana taas ayaa ku soo gogay lacag badan dalka lagu leeyahay dad fara badan ayaa lacag leh laakiin tan heshiis baynu ku gaadhnay heshiiskaasina waa buujinayna waan isku dhacnay maxaa kale tolo yahay wax kaloo yahay ma jiraan hadday wax kale hadheen culimadaydii baa ila socota halkan oo iyaga marka 67 million ka halkan la sheegayo ama 76 million la sheegaya waa dakhligeenni caadiga ahay ina soo geliyo intaasi dhacday yaa intaasaa dhacday waa aniga idin sheegay 26 million ayaa laynooga baahan yahay inaan bixino lacagtiina soo gelsa 14 million kharashka badan ee dhexda qaarna way iska maqnaanayaan oo dee meelaha qaar baan lacag helayn yaa electricity-ga qaar laga goosan doonaa laakiin inaan bixinno salaryska ayaan ku qasbanahay oo markaa gaabkaasa la doonayaa in World Bank iyo African Development Bank naga caawiyaan that is why halkan lacag ugu jirto imika 50 million oo gaabka qaar ka buuxinaya bishan soo socda bishan saddexdeedana waxaan galeynaa gaabkii labaad discussion-kiisii baan galeynaa gaabka labaad 118-kii aan idiin sheegnay ayaa gaab ku jira weli oo negative ah negativekana waxaan ku heshiinay haddaad sidaa waxu samaysaan haddii budgetkiinu sidaa u socdo haddii aan wax kale laydinku yeelan yaa dib baan u gelaynaa haddii dakhligiinu weli hoos sii socdo dib baan u gelaynaa gaab kalaan ayaan analysiskooda samaynaynaa dabeetana idinkoo nation koodhana oo cid waliba ku jirto gaab analysis kalaan samaynaynaa dabeetana lacag kale ayaan idinku yaboohaynaa baa ilaa cashuur aynu dib u soo noqdaano inagu runtii isku filaano waxay noqonaysaa mashaakil ayay noqonaysaa in mar walba aan cidoon kaloon ku tirsanaano.